السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته داوديش دا قيمه هي قدرنت نقم بدنو ميل كسو دفاع عالم كجوبته كسو دوادا برامج كيني ما لا هاي حيصه يخلشد ورغيسيدا داود لا برامج كنا وحين كسو قادنا اسل مركاسنا كو فلانقينا مسلوين حيصه بدل لا دابعان ورغيسيدا كلا دوون هي كسو بخا عاصمه سوماليان هي هرغيسا داود لا برامج كو وحين لا سوت سيساني قوسم سمع عمر ومارا هديا سو قبطه وربحنت او غورسين برامج كنا كو فرنينو فايدوين كعانها جيلو يدونيذ كبراروكتي داود الوربحين تاسو حبوكي صدحين وغو داوا عيا ورقيس كدوان يكسو بحا عاسمة دو سوميلا نيه هرقيسا سو سارة عانها جيلا ياها تنقو تيميت كميدا وحيابا سو سارة دالك استراليا يدو او اي باهيرو دالك قدي سيد بدي سبا يسرا وسيكا عيسو سيكا استباد هاويري لغو مقعب برسبين او كميدا دادك عانها جيلا كسامي وحيابا لسكو قرحيو ايا شاكسين دادك ادسو چيتين او اي تعلست وحي وح سو سار كودا او اي كسامي عانها جيلا وحانو دارينا فرحاد يئينا الميل سرا چوغنو مركا وح سو سار عانها جيلا او عافمات كودو بديهان استعمالينو وحانو جيلا وارغناينو كميدي هاي قويسك ayay tiri waa sida dadka oo kale oo waxa ay leeyihiin dabeecad oo kala duwan aad bay u aqli badan yihiin naxariista iyo jacaylka ay wax ka yaqaanaan waad la fariisan kartaa oo xaalad kasto oo jirta waad kala sheekaysan kartaa wayna ku fahmayaan waa xayawaan aad u weyn balse hadii aad xushmisaa aqligooda iyo naxariistooda waa ay fududahay in la dhaqdo shirkadaha sare u sii kacay ee dalka Australia ayaa waxay isticmaalaan maraakiibta waaweyn ee dalka si ay u dhoofiyaan wax soo saarkooda geela geela ayaa markii ugu horeysay dalka Australia la keenay sanadkii 1940-meedyadii waxaa haatan la aaminsan yahay in Australia ay haatan ku sugan yihiin in ka badan 1.2 million oo geel duurjoogta ah kuwaas oo u badan geel carabta lagu dhaqdo shirkadda ugu horeysa ee wax soo saarka geela ayaa waxa Australia laga bilaabay sanadkii 2014 wixii ka dambeeyayna waxa soo batay shirkadaha oo haatan waxa ay ka howlgalaan gobolka soo kamid Australia wax soo saarka caanaha geela ee dunida waxa aad ugu badan wadamada ku yaala waqooyiga iyo bariga Afrika iyo bariga dhexe waxa sidaas lagu sheegay cilmi baaris ay sameeyay dhawaan Australia sanadkii 2016 Australia waxay soo saartay 100 litir oo caana halka 180,000 oo litir ay sanad kasta Australia soo saarto waxa sare uu kaca ku yimid isticmaalka caanaha geela gacan way ka geystay vegan iyo seegeeda kuwaas oo dhamaadkii sanadkii 2014 waqooyiga Victoria ka bilaabay in geela ay caanaha ka lisan kuwaas oo ka bilaabay 3 neef oo kamid ah aha geela duurjoogta 5 sanadood ka bacdi ganacsigoodi ayaa balaadhay iyagoo haatan haysta geel kor u dhaafay 300 kuwaas oo 60 kamid ay irmaan yihiin shirkadan ayaa waxay maalintii soo saartaa ilaa 360 mitir oo caana kuwaas oo 125 u dira macaamiishooda Singapore waxayna ay haatan doonayaan inay ku fidaan oo ay wax soo saarkooda gaarsiiyaan dalalka Thailand iyo Malaysia waxa sidoo kale liiska ugu jira Shiinaha iyo Mareykanka inkastoo caanaha geela aad loo isticmaalo haddana qiimahoodu waa u sareeya oo caanaha loodu ka qaalisan yihiin 12 jeer haddii aan dadal intaas ka dhimaadna faa'iidooyinka caanaha geela u leeyihiin bini'aadamka aynu ku socono barnaamijkeena sida ugu habboon ee maqaarka uga ilaalin karto dhibaatada dabaylaha iyo kulaylka xagaagu keenaan xubintaasi waxa bogis dhaxayn ugu daabacaya wargeyska geeska Afrika xilliga xagaagu waxa uu si guud khatar ugu yahay jirka aadamaha gaar ahaan maqaarka oo ku keeno ingig badan oo khatar caafimaad keena silka oo ah khabiir ku dhalatay dalka Jarmalka oo ku xeel dheer nafaqada ayaa ka digtay in qofku uu biyo badan cabi waayo xilliga xagaaga taasoo ingig ku keenaysa maqaarka iyo guud ahaan jirka ingiga jirku dareema waxa uu ku keena xaalada caafimaad darro ay ka mid tahay madax xanuun sida dhanjafka deel fara badan qofka oo dhugmadu ka lunto ingig maqaarka ku dhaca calool istaag wadnaha oo garaaca kordhiya kaadida oo midabkeeda huruudda furan ah isbeddelo huruud rib ah oo bunni ah haddaba si xaaladan looga dheeraado waxay silka ku talinaysaa in qofku markasta cabo biyo ku filan taas oo ugu yaraan 1 mitir iyo bad maalinta uu isticmaalo inuu ku dardaalo cunista khudradda midhaha iyo biyaha ay ku badan yihiin sida khiyaarka xabxabka iyo cinabka dhinaca kale waa inay xilliga xagaaga maqaarka la mariyaa kariimada ugu gaarka ah daryeelka ee maqaarka xilligaasi si looga ilaaliyo dhaawac kasto inuu keeni karo birgaat oo ah yidna xeel dheere kale u dhalatay dalka Jarmalka ayaa sheegtay in maqaarku uu xilliga xagaaga u baahan yahay kareemada khafiifka ee maqaarka gaar ahaan kuwa qoyaanka ama dufanka ku badan yahay sababtuna waa inay ka hortagaan qalalka degdeg ah ee qoraxda iyo biyo ay ku keenayaan maqaarka waxa iyaduna muhiim ah in kareemka ama noocyada dufanka la isticmaalayo ay ku jiraan maadooyinka maqaarka ka ilaaliyo qoraxda falaadheeda gaar ahaan qofka qoraxda badan ku dhacaysa jirkiisa iyo kuwa jirka ka ilaaliya calaamadaha gabowga xeldheer birgaad waxa ay sheegtay in dhaha iyo dibnuhu ay yihiin meelaha ay muhiim tahay in xilliga xagaaga si gaar ah loo daryeelo sababtuna
تهين إن مقارك أنت هريره هذا يدمنهم أياد وخفيف سيهين سدى أوجد خطر كهين فلارا قرحة ينجع شركة كل عاحل جا حاجة جا وقدام بنتي وحي خبرة ذكوت هلين إلا استعمال شبونها شركة لجو حقه ساعة شركة وقدا عدين ونقدر دنتي إسلام ركان وقهر تكان إن ديزك وكوك هنا ينجع مقارك ما دام وكوك هني كرين دلالات شركة أودمان تحسين عليك أنت برايين برا هذين داود الحمين تحسين تحسين كأني ما نور جيس جيس كافر كينو دابع عليه وحرتين نداد جود بقتين أنا توسع عنا برامج كنا رك الشاه عبا والله قاعدين كتر بدين رك عشاه عابين والداود قطب كاسيات كوي حساب بطلع إنك هو دبقنه مركله وحبوك يسلحين وجود دابع عليه ورجيس كذون دراسة يسمسي حرون تعافمات كيا عرورته وحلقو بعد هب كترن كرك جي وحيالها يكوك لبطان دراسة أنا الله صوص عارين تجده وجود بيسي أي خبرة دي وده دراسة وحايشين إن رج شاه عباي كتر بدين رج أنا عبي شاه جارهن مركاي مالين تي عبا نغيران لبوك أبو شاه علم بعدش دراسة السمية أي شين شاه حي كشر لب ما داكي مكا واس الله جوك لمجا عبا ATB UTTB kuwaas oo si weyn uga qayb qaata kororka ugu xanta taranka ee ragga shaah waxa uu ka hortagaa in ay buraan ugu xanta taranka ee ragga iyagoo siiya awood dheer ah oo tamareed waxaanay fudayn in ay ugu xanto si xawleh oo u dul socon karto dareeraha jirka ninka ku jirta sidaas waxa yiri professor jaamacadda Queen University ee ku taala dalka Belfast macalinka natiijada daraasadan oo lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo wargeyska dawanka soo xigta qormadan ayaa lagu sheegay in sidoo kale dumarka cabeynta badan waxyaalaha alkoolada ku jirto 122 ay khatar ugu rayn aanay ur qaadin maadaama ay alkoolo ku sameeyeen ku leeyahay jirkeeda daraasado hore oo lagu cadeeyay faa'iidooyinka badan oo dadku u leeyahay shaahu inuu ka hortago wadna xanuunka iyo xanuunka kale oo badan dawl xubintaas ka halsa ka shaah cabir ka shaah cabir hada intaas ka gani maanno aynu ku socono barnaamijkeena dawl ruux xil bartan ka jirnaa barnaamijkeena xisaaya xulashada wargeysyada ciidamada ruushka ee cirka oo markii ugu horeeyay soo bandhigay arin intaha caalamka yaabsatay xubintaasi wax markale ino daabacaya wargeyska dawan ciidamada military oo tobanay ruushka ayaa markii ugu horeeyay soo bandhigtay dhawaan arin ay ka yaabistay caalamka soo jeeditay intaha warbaahinta caalamka kadib markay warbaahinta ruushku soo bandhigtay ciidamada sida military oo tobanay ee hawada sare ayaa markii ugu horeeyay soo bandhigay mid ka mid ah tobanada ay haystaan ee dhanka awooda iyagoo oo diyaarad hawada sare maraysa ka soo booday iyagoo aan isticmaal wax dalaayado ah ama baarshuud ah afeen u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay in ciidamadoodu markan ku soo bandhigeen dowladus ay dhawaan la sameeyeen ciidamada Masar dowladus kaas oo loogu magacdaray Project of Friendship afayaan uu warramay wakaaladda wararka ee TASS News and Agency ee dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu aanay isticmaalin wax dalaayado ah intii ay ku jireen dowladuskaasi dowladuskan ayaa hamid ay ka qayb galeen ciidamo kala duwan oo tir badan waxa uu bilaabay 17kii bisha October isagoo dhamaaday 16kii October waxaan dowladuska ciidamadan u adeegsadeen xarka iyagoo ka boodayay diyaarad helicopter ah oo noocood yahay M17 waxaanay ka soo boodiyeen joogna 25 mid oo hawada sare ah dowladuska waxa ka qayb galay ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada cirka ee ruushka iyagoo si wada jir ah dowladuskan u sameeyay ciidamada dalka Masar hadayn xubintaas intaas kaga nimaana ay ku socono xubinta xigta ee barnaamijkeena dawada lagu cadeeyay maxjuunka ama loo yaqaan Colgate ayaa loogaadin binaadamka khatar ku tahay bal xubintaas dawad ee ninka wada bagano markala waxa bugisa dhaxayn ugu daabacay wargeyska dawane warbixin ay dhawaan koox dhaqaatiir ah ay ka soo saareen dawada inta badan lagu caadiday macjuunka loo yaqaan ama Colgate ayay ku tilmaameen dawadaasi inay khatar badan ku leedahay caafimaadka dadka dawadan Colgate loo yaqaan ayaa ka kooban sida ay dhaqaatiirtan sheegeen maadooyin ay ugu weyn tahay maadada titaniumku taas oo khatar ku ah ilkaha hadii muddo dheer la isticmaalo waqtiyadii hore ma jirin wax macluumaad ah oo laga hayay dawadan waxaana kooxda dhaqaatiirta ah ee dhawaan sameeyeen daraasad ay ku baarayaan dawadan iyo khatarta ay leedahay waxaana sheegeen in dawadan oo maadada ku jirta ee titaniumta ah ay si dabiiciyan ay ugu jirto ilkaha dadka taasii oo keentay in falgalkaas ku kala duwanaadaan kala duwanaanshahaasi waxa uu keenayaa sida ay sheegayaan kooxda dhaqaatiirta ah inay si khaldan isula falgalaan labadan dawo taasii oo sababi karta nabarro dhaw oo noqon kara kansal falgalka ka dhex dhacaya dawadan iyo maadada titaniumka ee sida dabiiciga ah ilkaha ku jirta waa khatarta ugu weyn ee dadku la kulmi karaan keenina karta xanuuno khatar ah haddii aan dawadan intaas kaga nimaadno xubintaasi asaas qumaha xaaladda kullamaan balse waa xaalad caafimaad darro oo daweyn iyo ka hortag bale xubintaasi waxa bogsa dhaxa markale noogu daabacaya wargeyska geeska Afrika ilaa ugu waxa uu ka mid yahay xaaladaha ugu badan ee aadamuhu ka cawdaan inkastoo marar badan yahay arin dabiici ah oo mararka qaar kood ku kooban duruufo gaar ah oo qofku marayo iyo xaalado ku xeelan markaas haddana waxa jira marar badan oo aanu ilaa ugu dabiici ahayn sababaha keena waxa ka mid ah xanuunka dila unugyada maskaxda ee loo yaqaan alshimiyer dibta ugu badan ee daweynta iyo ka hortagga xanuunka
nabadda ku noqotaana waa aaminsanaanta marar badan qaldan ee ay dad badan isku qanciyeen inuu yahay xanuun ay sababtiisu tahay isbeddelo marka uu qofku weynaado ku yimaada abuurta iyo shaqada maskaxda sidaasi awgeed ayay dabiici tahay in qof kasta oo weynaada uu la kulmo warbixin ay faafisay shabakada Al Jazeera ayaa waxaa lagu sheegay in loogu dabiici yahay laakiin in qofku uu ku bataa tahay digniin sheegaysa khatarta ah inuu ku soo fooleeyahay xanuunka asaasaqu warbixintan oo sii faahfaahinaysa calaamadaha bilowga asaasaqa lagu garta ayaa waxa ay sheegtay xasuusta dadka oo qofka ku adkaata qofka oo jidadku iskaga qaldamaan qofka oo shay uu hore u sameyn jiray habkii uu u maray garan waaya qofka oo ilaawo meelaha uu alaabaha ku kaydiyo tusaale ahaan inuu cunto ku rido kabaha dharka ama lacagta uu ku rido qaboojiyaha warbixintu waxay ku talisay in qofka xaaladan isku arka ay la gudboon tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u tago goob caafimaad si baaritaan caafimaad loogu sameeyo haddaynu dowdar qodobkaasi intaas kaga nimaadno aynu soo qabanno qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ku soo gunaanadeyno maxaad ka taqaana lixda faa'iido ee basashu leedahay mar kale wargeyska dabanba wuxuu intaasi nooga faaloonaya khubaro dhanka caafimaadka ayaa soo bandhigay daraasad dhawaan ku sameeyeen basasha oo ay natiijadeedu soo saareen waxay khubarada natiijada daraasadan ku sheegeen in ay basashu faa'iidooyin kala duwan u leedahay dadka faa'iidooyinkan ayay ku sheegeen in ay tahay mid ku yar ama ay adag tahay sida khudradaha la cuno ama la isticmaalo looga wada helayo iyagoo soo bandhigay ilaa lix faa'iido ay sheegayaan inay basashu leedahay natiijada daraasadan oo lagu soo bandhigay telefishinka caalamiga ee carabiya oo kasoo turjumay wargeyska dabanba ayaa lagu sheegay inay basashu faa'iidooyin badan leedahay faa'iidooyinka basashuna waa sidan kow basashu waxay ka hortagtaa xanuunka lagu magacaabo kansarka iyo xanuuno kale oo badan laba waxa kale oo qofka ka ilaalisaa inay ku dhacaan xanuunada wadnaha ku dhaca iyadoo leh maadooyin kala duwan oo iska difaaca xanuunada ku dhaca wadnaha saddex basashu waxay sidoo kale mar walba hoos u dejisaa xanuunka macaanka iyadoo leh dheecaano ama dareen ay soo dayso kuwaas oo soo daaya ama cariya maadada loo yaqaano insuliin taas oo ah maada burburisa sonkorta afar basashu waxay awood yeesha habdhiska difaaca jirka iyadoo ka dhigta mid iska difaaci kara xanuuno badan oo ku dhici kara qofka waxay dheeli tirtaa unugyada dhiigga cascas iyo kuwa cadcad shan basashu waxaa kaloo ilaalisaa caafimaadka guudka sare ee jirka qofka iyadoo ka ilaalisa inuu xanuuno dusha kaga dhacaan iyo inuu isku soo ururo kana dhigta mid geegsan oo ishaysta lix basashu waxaa kaloo qofka ka ilaalisaa inuu dareenkiisu kaco iyo inuu yeesho cadho badan iyadoo soo daynaysa dheecaanada ku jira jirka ee keena inuu qofku ku dego kuwaas oo maskaxda mar walba dejiya lixdaas faa'iido ee kor ku soo xusin ayaa ka mid aha waxyaalaha ay ogaadeen khubaradan caafimaad in ay basashu leedahay dawdalka nurdaasi aadka u quruxda badan la yeedhitinkaasi waxaa gacan weyn ka geystay injineer Soomaale baahinta waa injineer Cabdirashiid anigoo barnaamijka la socodsiinaya Suusan Cumar Omar inta aan ku kulmino barnaamijkan barnaamijka xiga aniga qeyartayga la qabqaato waxaan idinkaga tageynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu